بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسو دواد مركل برهمشكي قلن يقرال وهذا هذا كله كداوتان مقلبه يا قرنكا داوداش أن جعلنها يوتوبات كان دقناها أنكسو قادن دونو ودقناها سي لغو مقعابو سمت أفكاغو وسما سمت دادا أفكاغو وسمت دادا أيام برهمشكي نتوبات كان كسو قادن دونا waxaan buugan qoray oo maskaxdiisa uu ka soo maxday qoraaga da'da yar ee maxamed axmed ali geedi oo kamid ah baahda qorayaasha isla markaasna munaasabadii akadeemiyada cilmiga dhaqanka iyo suugaanta ee magaalada muqdisho sanadkii hadda ahaa bilowgiisi ay ku qabatay oo lagu tartansiinayay qorayaasha sanadka ee qorayaasha da'da yar buugan sumad iyo asagaba waxay ka galeen kaalinta saddexaad ayuu ku guuleystay abaalmarinna waa uu ku guuleystay laba buug oo kale ayaa ka horreeyay buuggii saddexaad ayuu noqday ama qoraagii saddexaad ayuu noqday maxamed axmed cali geedi toddobaadkan ayaan barnaamijka inkastoo barnaamijyo kale oo muqalbahyaha qaranka ka baxaya uu ka qayb galay laakiin toddobaadkan dhiganahan ayaan ku eegi doonaa maxamed oo kugu soo dhoweynayaa barnaamijka qalin qoraal iyo weliba muqalbahyaha qaranka ugu horreyn bal inta aan u gudagelin bal buuggii waxayba ka hadlahay maxamed nin da'yar ayaa tahay qoraalka iyo dhinaca artic oo dhan marka laysku duubo hadday noqoto fan oo tirinta heesaha gabayada suugaanta qaybaheeda kala duwan iyo qoraalka oo dhan marka la yidhaahdo inta badan dadka arrimahaasi ku jiraahi bilowgeedii waxaa jira siyaabo kala duwan oo ay u sameeyaan qof ayay tahay hidiraac oo hidiraacnimo ayuu ku yimaada hebel awowgiisa gabi jiray aabihiisa gabi jiray ama aabihiisa qora ahaa ama awowgiisa qora ahaa ama abtigiisa qora ahaa ama hooyadiisa ahayd abwaanad ama qora ahayd macnaha bal adigu inaad wax qorto goormaad is-ogaatay mase adiga kaa bilaabanaysaa mise waa hidiraac aada baad umahadsan tahay waan ku dhowahay telefishiga qaranka soomaaliyeed iyo barnaamijka qaranka qoraal aadaan ugu faraxsanahay inaan warbixintan siiyo markaan usoo laabto bilaabidda buuggan iyo waxyaabaha u dhaliyay sideedaba curintu waa saddex qaybood qaybna waxaa la yidhaha ii sheeg hibakeentay waa inay dadkii hore ii sheegay ay dhaxal u leeyihiin qaybna waxaa la yidhaha hibashakeentay oo muxuu ahay qof waxbuu go-anaya ama waxbuu tubaya markaas wuxuu sameeyaa ii sheeg maaso suugaan ama noocyada kala duwan wuxuu ku cabiraa midna waxaa la yidhaha howlo keentay oo waxa weeye dadka howlahii qabanaya ayay ka keentay sida howleedka oo kale runtii aniga tayidu ma ahayn hibakeenta waxeeday hibashakeentay qalinkan markaan buuggan aan bilaabaya inaan qoro waxaa ii muuqday afka hooyo oo dayacan runtii taasaan ugu kaliftay inaan qolanka u qaato aan ka qoro waxyaabaha wuxuu ahay ku gadaaman oo ii sheeg maanta afka soomaaliya ka muuqda okay waa gartay sumad afkaagu waa sumadaada ayaad ku bilowday oo ciwaanka buugga ama aada u bixisay dhiganahan marka maxaad ku dooratay magacan oo aada ku xulatay waa mahadsantahay waa su-aal muhiim ah sumad horta magaca xoogaasharcad badan ka bixino dadka beledka waxay sheeg astaan waxaa lamid ah sumad waxaa kaloo wax lamid ah calaamad mada beherbaadiy haddaan ku tusaalayno sumad waxaa ladhaha calaamad ama astaan xoolaha lagu dhigo sababta xoolaha loogu dhigo waxay tahay yacni inaan lagu baadi garto markay lumaan marka taasa xoolaha loo adeegsadaa ka hadlay mayna xoolo waxaan ka hadlayna buugaan ka hadlaynaa sababta aan magaca ugu qaato waxay tahay sida sumadu xoolaha u tahay waxyaaba lagu garto ama iisha lagu baadiso ah ayuu afkuna dad bulshada u yahay sumad ama astaan ama lagu baadiso ah tusaale yal baan aan soo qaadanaya haddaan maanta aan ka tago dalka ama dal kale aan tago yacni ummad bulshaha meel joogta haddaan umaado yooryaha haddaan idhaahdo yacni meeshaas waxay soo fiirinay wixii soomaaliya halkaas jooga sababtii ay ii soo fiiraan ama dareenkaas u sameynaan waxay tahay yacni waxay og yihiin
waxaas inay qofkaasi uu Soomaali yahay marka taasa sumadii labada qani qofkaasi kaana garatsiyaa marka taasan u soo qaatay isha magacaan aan ugu qaatay inaan u bixiyo sumad afkuna bulshada ayuu sumad waa gartay waxaan u fahmay in luqaddu ay sumad u tahay qofka uu dhasho adeegsanaya marka markeen gudaha buugga galno waxaad wax ka sheegtay oo cutubka koowaad oo kale buugga markaan soo qaadano suuyaalka afka soomaaliga koor 1900 iyo ama lixdankii wixii ka horreeyey 1969 gacanka wixii ka horreeyey suuyaalkii ama taariikhdii afka soomaaliga marka bal arrintaasi maxaad ka sheegtay oo dhiganaha aad ku soo minguuriso ku qortay waa mahadsan tahay waa su-aal aad muhiim ah af soomaaliga waxa lagu dhawaaqay 1972 laakiin muddo soo socday oo muxuu ahaa in af soomaali oo dhigan la helo qoraal ah waxaana soo maray heerar kala duwan ayuu soo maray sidan aan ka arkay warbixinta ama isha ku arkay buugga ama xogaha raadinay ii sheeg aan ku arkay aan ka soo akhristay wax qoran oo soomaali ay qorto ama isha afka soomaali qoraal loo sameeyay waxaa lama waa 1920-kii markii 72 lagu fiiriyana waa aada bay u dheertahay waa muddo dhowr 50 sano sida qiyaasayo xilliyadaas waxay ninki ugu horreeyo oo qoro waxaa nin allaa naxariista cismaan kanadiid oo ka mid ah guddiga soomaaliga oo uu qoray far la yiraa cismaaniya taasaa ugu horreeyda intaan arkaayay marka intii ka dambeynana dad badanaa alifee fara kaleo muxuu ahay oo dhowr 10 gaaraya oo kayo ka raad raacay ama ay ka tusaale qaadanaya qaybaha kala duwan ee aqoontooda iyo dadaalkii ugu jireen si afsoomaali qoro loo helaa hadda waxaan meeshaan kusoo qaadanay sidaan qiyaasay 3 far cismaaniyada iyo muxuu ahay ishka darye iyo far loo yiraa gadbuursi ama ii sheeg far boormana loo yaqaano yacni farahaas waxay ahayn faraha la adeegsaday oo bulshada ku dhex faafay bulshaduna aada u garanayso inkastay sii kale horumarsanaayeen marka gudahan waa soo maray waddo dheer oo safar dheer ah oo dadaal ku jiro runtii aan dhihi karno wuxuu ahay halgan umadeed okay waa gartay marka adigu markaad ikhtiraacan ama baaristan ama cilmi baaristan ama howlaha buugga dhiganahan aad ku aruurinaysay oo aad aqoon raadis aad ahayd oo wax baaraysay ma aragtay adigu qoraal ku saabsan fartan cismaaniya gadubiirsi iyo kadariya la dhaho marka aad intaas hawsha aad ku jirtay weli wax qoraal oo labadan ama saddexdan far ku saabsan ma aragtay qaabkees haddaadse aragtay qaabkay u qornaayeen runtii farahan waa sidaan sheego fara la adeegsaday ahayn bulshada ku dhex faafay qoraalkoodiina waan soo qaatay buugay ku xusan yihiin inkastoo kala duwan yihiin oo qaabo dhinac u qoran yihiin oo yacni tusaale ahaan markaad u fiiristo qaarna waxay u qoran yihiin dhanka carabi xigta qaarna waxay u qoran yihiin dhiisha dhanka kale oo muxuu ahay latiinka marka farahan waa fara la yaqaano bulshada ka dhufxaafo oo qoraalkooda buugana ku xusan yahay qaabkii u dhigan yihiin marka dhamaadsan okay waa gartay marka aanu fiirino waxaad wax ka qortay oo buugga ama dhiganahan ku jira dayaca afka burburkii kadib 1919-kii marka bal 1919-kii waa xilliyadii ama dhalashadaada ku beegneed ama markaas hadiiba aada joogtaba ifka waa da-yareed marka bal waxyaabihii kuu muuqday oo dayacaad u aragtay oo adigu ku damqiyey oo dhiganahan inaad soo saarto kugu sababay bal wax nooga sheegba mahadsanta waa su-aal aada muhiim ah sidaa la socota 1992 sagaashankoodii aan dhahay sidaan ognahay ii sheeg dalku xukunkii ama dowladdii way burburtay bulshadu waxay noqotay mid oo waxaweeye jaantaarog ama qof walba meesha uu wicin badi kara ubiday sidai bulshada ay ishee dowladdii u dhisneyd uga burburtana dhaawac ayaa kasoo gaaray afka soomaaliga xilligii af soomaaliga markii la qoray waa waxa hordana
ولا هرمرينا هول باك سقطها كسقطها هرمريتيس ده ما حلقة زيكو استأكتي مركز نفقه هو نقد بعيلة وح وصوب بح مركز وحياة يشك سين وليه هو هاي أفكا ما أنت مركز كعبرنا تصالة وحوي وسوقاتي مركي وح برشيد هرا دولد حلقة جرتي أفكا صوملا يا حلو برجري هولها هول ما مات سالو قبجري الأديك سجري ماش دولد ما يكبر بعد وحي كده بيجي وحي دي الله هلا يدق الله يقل عليه وح برشيد هو اللي هي محاو هاي إيشك هول ما مات كيا طبعا وحلقات هي لغة قلاد أو سواء برشيد وكله وحلقات هي عربي إنجليزي نوعيات هول الشغلات كيا اللي قد شوجيه محاو هاي واركينا مالك سواء أنت مركا عارك دربي كسواء حكو قرن فف قلاد باكو قرن مركا ولين ما أنت ساميت أد موقت مرك أوي بديه هنا الله لا تطبق بيضان سوقاتي لا يسقي به وين كواسان هيك هنا. أوكي مرك أت في رسو أدوق وحنا سيب ويا التجيل كي كوسو برتاي من هجدي كلا دوانا إد بدل لقى كأنه أما عربي هكوبحو أما إنجليش هكوبحو إنك سو حدا وزارة وحبرشة دا يو هداه يتعلم تسرق حدا لقري منهجكي. وفصل كوكوات إلى فصل كلا يطبنات هذا اللي تجي الله استعمال ذلك اللي جاي استعماله حلقي أديك كهوري أو سجاشن كهورين منهج كلا استعماله مركا عاد أدوه مسكحان أصبر بدكتو حب كات أدوه وحكوس وبرتي وهاي قرال لقد أجنبية يو قف كي كبرتي أفكار سومالية أدوه سير نفتر كاج مركا أفكار سقراط وحكو برنسي ما حد عليه صدري ميسي ما حد أسله هاد وكان مقيين وأتبيسي. أنا وسؤال هذا مهم. أنا هرت قفك إيش يعني أقانت قفك هو درج كرا إيش أفكه ويقانه لما صفحه ويقانه. إذا كان الصومالي عد إيش أنت عربي تقانه مجلس تويرته. مركع أوليسك وحي هادين. dadka luqadduna ma ahan ishee wax fudud wax weey wax loo barto ishee kulliyada looga baxa ama cilmi luqadda laba loo qaybiya mid oo ishee suuq ama faa'iido gelyo ama mid qayb cilmi ah marka atsala hadii lagu dhigo english ama arabi waadana marka hore taqaana aqoonbad u leedahay ishee afka wax loo dhigay marka waxaan dhigi karnaa bulshada markii wax barashada la qaadanayay أفن أقول أنا أقوم بحلو بري عن هيك أنا سببته يعني ما إيش هذي واحد بدن كي يقانن حتى دوا أفكوا بط ريب بدن السوق اللي وباهن إن الله معنا مركون تي وحي هذي ولا يساعد بدن مش صار نادي رندي راح يوان أقوم هذا اللي يعني دولد في أفكا من هالج كي كلكتي هذا واحد لو برني runtii waxa weey taasna madaxweynaha Allahu naxariisay maxay siyaad baray maro hadlayo afka horelik hadlayo xiri aqoon yaridna haysto ama isha baahid aqooneedan annaa is waxan uga bixi karnaa afkeena aan dhigano waxay hirgelin marka runtii waxa weey aqoontu afka ma ahan waa wax la fahmo weey okay marka aan fiirino waxaad wax ka tiri afka la quursada tiri warbaahinta oo ku xad gudubtay macnaha marka dhararuga ereyada reer miyiga midda reer miyiga oo imaan doona marka aan fiirino dhinaca adeegsiga warbaahinta waxyaabaha aad kuu muuqday oo warbaahinta waa kugu raacsanaa in warbaahintu ay tahay halka laga rabo inay luqadda laga kuriyo ereyo cusub lagu soo daro marka waxyaabaha aad ku dhaliilaysay marka warbaahinta oo had gudubyada ay ku sameysay ama laga rabo inay qabatay oo inay qabato oo waajibkeeda ka mid aha maxaa markaa ku muuqday runtii horta warbaahintu waa meesha afka yaani hadii la duminayo ama ay sheeg laga dumin hadii la dhisana waa shay laga dhisi karo warbaahintu dad bulshada ay indho tahay bulshada markay indho tahayna ay sheeg waa meesha dadku wada arkayaan runtii warbaahinta ishee waxyaabaha ishee ku dhaliilan tahay waxa si fiican uga hadlay oo soo xigtay ishee aad faar hada jaa aqoonyaha Soomaaliyeed oo wax badan ka qoray marka runtii
waxyaabaha aad arkayso waxaa ka mid ah isha adeegsiga ereyadii meesha ku habeen la adeegsanayo. Tusaale, hebel ayaa howl shaqo ugu dibadda ugu maqnaaya ee maanta dalka kusoo laabtay. Yacni howl iyo shaqo yacni waa wax isku mid ah. Marka waxaa loo qaatay inay hal qayb qaataan, marka way badan yihiin. Tusaale ahaan, markaad hadaba dhacdo qarax ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Duleedkaas marka waxa weeye rasmi ahaan waxa weeye waa guriga duleedkiisa aa loo adeegsada ama tilmaama loo adeegsadaa. Tusaale ahaan, magaalada xag banaankeeda ay ahayd meesha boona. Marka magaalada Muqdisho duleedkeeda haddaan adeegsano, xaggee waa duleedka ah? Waa su-aal ah. Marka way badan yihiin oo runtii waxa weeye markaad aragto websaydyada ama warbixinada soo dhig akrinaysa waad arkaysaa yacni qaladaad oo ii sheeg oo dhanka naxwaha aada u muuqanaya. Marka way badan yihiin, buuggana ruux qofka akristaa wax weye waa uga dhiri karaa. Erey aad ka dhawaajistaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Macnaha ereyga naxwaha luqadda qalaad waxaa lagu dhahaa grammar, af carabi waa naxwo, oo hadda weli af soomaaliga looma hayo erey bixin rasmi ah naxwo. Haddaad adigu haysana, maadaama aad qoraa tahana, waa noo sheegi kartaa. Laakiin ereyga naxwo waa af soomaali, waa af carabi. Marka aad fiiriso isku xirka luqadda naxwuhu kaalintuu kaga jiraa ama dhisidda luqadda, markaan rabo jumlad inaan dhiso, ya waxaa naxwaha la yiraahdo ama grammarka intuu kaga jiraa, muhiimad noocee ayuu luqadda u leeyahay? Horta erey bixin naxwo uma helino anima ahaynin oo cilmi afeedka bartay oo wax ku xeel dheer. Khibrad weyna miliyo nin dhalinyaran ahay. Runtii waxay buugga bixtaa waan ku xusay, waana aqoonyahan afeed aan ahayn. Marka laakiin naxwaha waa ii sheeg, marka laga hadlayo qurxinta wax la qorayo waa wax ugu muhiimsan oo u baahan in layska adkeeyo. Yacni wuxuu ilaalinayaa quruxda ii sheeg muxuu ahaay qoraalka ama hadalka. Wax adduunka waxaa jira qaabka iisha naxwaha markay dejisteen wadamada afkooda horumariyay. Yacni haddii la qaldo runtii waxa weeye waa qalad weyn oo la galay wagta. Marka naxwuhu kaalin weyn ku leeyahay muxuu ahaay, waana meesha maanta ay ka jirto dhibaatada ugu badan oo bulshada Soomaaliyeed markaad aad u fiirisid. Okay, markaan soo qaadano cutubkaas waxaa ku jira mawduuc oo kusii hoos qaran oo mawduuca shanaad ah, larinruga ereyada reer miyiga. Taas maxaad ula jeeda markaa? Ereyadaasi wax ma noogu xusi kartaa oo larinruga ku dhacay? Waxaa ka mid ah isheeg, horta soomaalida sida waa bulsho oo reer miyi baa la dhahaa ama reer miyi badan yihiin. Reer guuraha. Marka reer magaalnimaduna qaybihii dambe aad u soo xoogaysatay ama isha intaa afka intuuna qornayn, yacni dadka soomaaliga u yaqiineen uuna qornayn mooyaane, waxaa ugu badan la adeegsan jiray, waxaa laga soo qaadan jiray dhaqanka soomaalida laga tixraaci jiray marka magacbixin la sameeyana. Marka bulshadii markay u soo wareegtay dhanka magaalada xoog badatay, yacni tusaale ahaan qofku maanta markuu meel safrayo hebel wuu dhalan dhoolay, hebel wuu ka laxay, hebel wuu warwaray ama gaari markuu ka laxay, waxaas oo kale marka la adeegsanayo magaaladii yacni isma lahan oo yacni wax la qaatay waxa loo adeegsanayo iyo kelmaddu isma fasirayo. Baahidii reer miyiga ereyada la adeegsan jiray iyo midda magaalada waa kala duwan. Marka dhalinrag waxaa ka wadaa waxa abuurmay oo ishad abdoma duruufta abuurtay ama howlahaas abuureen in la adeegsado ereyo kaloo runtii oo loo baahnaa inaan la af soomaaliyeeyo bulshadani kusii dhex baahaan. Marka waxaa kala jeedaa ay tahay inaa ii sheeg ereyo badan oo ii sheeg oo miyiga asalkooda kasoo jeedo dadkana ku salay jireen markay wax bixinayaan
dhankii magaalada oo isticmaalkii looba ay ku kala duwanaadeen meeshii cid uga faa'iideysto ka dhex shaqeysana aysan jirin oo meeshii wax weey oo horumarkii yaraay marka caasaan kale aan ku soo qaadqaatay waana ku xusay ereyo waa arkan nuftirkayga websaydada qaarkood marka aad gudaha u galeyso tilmaan ay ku siinayaan inay ku leeyihiin guji eriga gujo waa eri baadiyood hadii gabadhu ay rida lisaysana gacantaysaan inta tiraahdo ayaa candhada jugku siinaysaasi u dararto erigaas taas waa kugu raacsana markaan soo qaadano macnaha inta hadda adigu magaaladan aad joogtay wax aad qorayso waxbarashada aad ku jirtay waxaad wax ka sheegtay qiimeynta afafka qalaad marka waxyaabaha aad isleedahay hadda ganacsigeenoo dhan af qalaadaa ku wada qoran ha allahu naxariiste abwaan cali sugulena hees uu tiriyey ayay ka mid ahayd moogta macnaha marka maxaad isleedahay nin dhalinyaroo soo koraayo ku jirto welwel ku saabsan dayaca luqadda ama afka soomaaliga ku yaalay gaaray ayaa ku muuqda marka waxyaabaha aad isleedahay in ganacsigeena maanta ay wada noqdaan english lagu wada qoro soomaaligii laga maago waxyaabaha aad isleedahay dadku ay ku xambaarayaan ilan dadkan ingiriis ma joogo maraykana ma joogyo ya dadka jooga waa dad soomaali luqadda soomaaliga ku hadlaahay marka ma waxaa ku muuqda faragelin dhaqameed oo dibadda ka timid ha noqdeen soomaalidii qaxday oo soo laabatay oo sharciyada inta soo qaadtay nolosha dal kale soo qaata oo yimid ma meel kalea nagala haystaa waxyaabaha culeyska keeni kara in qofkan ganacsataa uu ingiliish aado isagoo nin madow oo soomaali ah oo san dhuuban oo timo jilicsan uu la joogo ama timo adag oo soomaali ah uu la joogo soomaali aysan ka adeeganayn inuu taas adeegsadaay nin qoraa aad tahay macnaha marka waxyaabaha keeni kara maxaa isleedahay runtii ayaan daro waay dhinacyo badan aan ii sheega waxyaabaa sababa waxyaabaha oo dadku inta badan dadka markaad weydiisa aad maxaad u adeegsatay dee af soomaaliga waxaad u qaadan weysa markaad meeshaad ingiriis ka qaadanaysa markaa weysiday yacni jawaab waafiya kuma sii karo oo sababta u qaadkii kuu sheegay waxaa kaloo jira raadad oo ii sheeg xilliga ii sheeg gumeystihii waxaa jira doodo badan oo runtii waxay oo raadkoodii oo dambe maadaama oo cusubaay dadna ay qabeen in la qaato ii sheeg laabqadahan oo muxuu ahay kan hadda soomaaliga ahayn tiina xoogay way soo xoogeysatay soomaalida markay dibadda u baxdana ii sheeg muxuu ahay dadkii waxay ii sheeg dhaqamadooda ama shababka ku qasban yihiin wadamadii tageen wax kusoo barteen ayagana aada bay ugu soo laabteen runtii waxay ka mid ahayd dadkan mooda inay horumarkii dadkaas sameeyeen inay luuqadahaasi ama ka mid ahaaday waxaa kaloo waxaas ka mid ah meel kasta waxa la adeegsanaya waxbarashada ingiriis lagu dhiganaya caribiga lagu dhiganaya waxyaabaha bulshada reeradeed ka muuqdo ayaa sameeyey muxuu aada u saameeyey taas waxaan ku cabirayaa dadka iska caadiga ah laakiinse markaad u fiiri dadka aqoonta leh ama maanta aqoonyahanka ah runtii aad ay calool xun u tahay marka qof oo barokosoora madaxda dowladda marka hadlayaan waxay isku soo dhaqasayaan iyo sheeg ingiriiskii soomaaliga ay kusoo dhaqasayaan yacni lama waayin ereyadan ay soo qaadanayaan beddelkooda soomaaliya oo qani ahaan buuxo marka runtii waxa weye waxyaaba isweydiin mudan waxay tahay qofka waxaad moodaa marka in meeshaas qaymihii oo afku lahaa inay ka maqan tahay muhiimadda saas ina dadka ula muuqo okay ugu dambeyntii waqtigii gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarinay maxamed axmed cali geedi
geedi bal fariintaad ugu dambeysa aad u direyso dhalinyarada Soomaaliyeed ha noqdeen kuwa wax qora ha noqdeen kuwa miidiyaha ka shaqeeya iyo cid kasta oo Soomaali ah oo damqasho ay kaga jirto sidaad oo kale dib u soo nooleynta afkeennii dayaca uu ku jiro in laga bixiyo in laga gudbiyo luqaddan luqad aada u barakaysan oo weyn waaye waa maxay fariinta aad rabto inaad u dirto waa mahadsan tahay horta bulshada caadiya fariin baan u dirayaa fariintaasoo ah runtii af soomaaliga waa bulshada dhan ka dhexeeya oo wada leenahay siyaasadda markii laga hadlayo soomaaliga ugu kala duwanta wax weeye laakiinshanta soomaaliyeed siyaasadda maadaama ay ku kala duwan tahay laakiin maanta ummad adagu isku xirin weeye waxa ka dhigaan waxa afkooda waa marka afka yacni wuxuu ka mid yahay astaamaha qaran uu ka mid yahay horta in afkan ilaashano u heelino taas baan leeyahay oo bartaan qaabkiisa hagaagsan fariimaha adeegsadayaan ay dhankaas af soomaali u wiciyaan oo bulshada caadiga ahaan leeyahay dhalinyar iyo raali iyo minti isugu jirto fariinta kalean rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo ummadda soomaalida oo mas-uuliyiintana daawanayso runti afka wuxuu u baahan yahay in loo heliyo in loo heliyaana waxay u baahan tahay inaan laga soo saar xeerar waxa oo lagu ilaalin karana waa xeerar xeerar af soomaaliga mamnuucayo ii sheeg bulshadan yacni derbiga isaga qoranayso afaf qalaad si loo xakameyn lahayn waan waa usoo jeedin lahay runtiina waa wax aad loogu baahan yahay sida af soomaaliga maxaa weye ii sheeg dib loogu xooji lahay dadaalada hadda socda ii sheeg loo sii adkeyn lahay waa aaday muhiim tahay waxaan kusoo gabagabeynayaa adoon ku hadlayn afkaaga hooyo adoon ku hadlayn cidna u hoyl afkaaga hooyo marka waa mahadsan tahay halkaasaan kusoo gabagabeynayaa okay hagaag aad iyo aad ayuu mahadsanyahay kaas wuxuu ahaa maxamed axmed cali geedi qoraaga buugga sumad ama sumadda afkaagu waa sumadaada halka waxaa ka muuqda waa mid ka mid ah dhaqanka baadiyaha waxa loo yaqaano barshin ama barshi udub yaa udub ama udub oo lagu dhisto barshigana waa u egyahay muuqaal ahaan waa xoogaa waa soo dhoweynayaa udubka oo guryaha dhexda la geeyaa xoolahana waa lagu dhigaa sumadahaana waa lagu dhigaa sumad ahaan xoolahana waa lagu dhigtaa aqaladana waa lagu dhistaa ayuu u bixiyey dhiganahaas ayaan toddobaadkan barnaamijkeena qalin iyo qoraal kusoo qaatay mid ka midlaba intaan ku gudbi doono anagoo isku duuma dhammaanteen waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo aad iyo aad u mahadsanta.